madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi iyo waftigii ballaarna ee uu hoggaaminayo oo weli safar shaqo ku jooga dalka Itoobiya caasimadiisa Addis Ababa ayaa waxaa qada sharaf u sameeyay oo ku maamusay dowladda federaalka Itoobiya. Qadadaasi ay dowladda Itoobiya u samaysay waxaa goobjoog ka ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya Master Wargane iyo wasiirka maaliyadda Master Axmed Shidee. halka madaxweynaha Soomaaliland qadadaasi ay u sameeyeen dowladda Itoobiya ay ku helinayeen waftigii uu hoggaaminayay iyo xubno kale oo ka mid ah labada waddan. intii ay socotay qadadaasi ayaa waxaa lagu sii adkayay sidii loo dardargelin lahaa xiriirka u dhexeeya Soomaaliland iyo Itoobiya oo laba waddan oo jaar ah oo saaxiib ah. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Soomaaliland.